marka waxa ku daraya qisa kale nin soomaali ahaa ayaa wuxuu tagay waxa weeyaan yama tagay saw shaqo uga helo ninkii waxa uu raadiyay shaqo raadiyay waxa uu helay shaqo waxa weey xamaalinimo ah shirkad la yiraa waxa weeyaan rabic la yiraa ayuu xamaalinimo ka helay shirkaddii ayaa waxa uu xamaalay meel kastoo la geeyo gobol kastoo la geeyo shirkaddu waxay ku leedahay xarumo waxa ku qoran rabic ninkii soomaaliga wax uu siiyey war ninkaano hanti badanaa markaasuu ninkii cajabiyey oo hantida ninkaasuu hayso markaasuu loorka markuu qaaday waxuu yidhaahdaa laa yastariixu ilaa rabic qofaan rabic ahayn ma raaxaysanin loorka markuu dhigaya waxuu yidhaahdaa laa yastariixu ilaa rabic qofkaan rabic ahaynba ma raaxaysan maalinkii dambe rabic iyo gaari lagu wado ayaa wuxuu maqla ninkaanoo ku haya laa yastariixu ilaa rabic qofaan rabic ahayn adduunka kuma raaxaysanin ila isagu waxuu arkayaa baqaar kastoo la geeyo hantida taalla inuu ku qoran yahay magaca rabic ku qoran yahayba baqaarka waxaa yaalla kartoomanka waxa wey yaalla iyo magaca shirkaddaba waxaa ku qoran rabica ku qoran wuxuu marka ninkaanu waxa wey iska dhaadhiciyeyba inuu ninkaanu yahay nin raaxaysan yahay maalinkii uu maqla ninkaa rabic uu maqlay ayuu yidhi ninkaa soomaaliga ah ee ku haya laa yastariixu ilaa rabic halay casumo qisadan hadda ka oran ka warramay marka inaan ku soo celiyo waxay noqotay muhiim marka waxa weeye ninkii loorka markuu qaaday waxa uu yidhaahdaa laa yastariixu ilaa rabic qofaan rabic ahayn ma raaxaysan ninkii loo casuumay waxaa la yidhi ninkii rabic lalahaa ee hantidaan lahaa ayaa maanta ku casuumaya ninkii aad u farxay maxaa yeelay waxa weeyaan baqaarada uu tegayo uu ka shaqeeyo waa ninkii isagu waxa weeyaan isagu lahaa ninkii waxa lagu casuumay waxa weeyaan guri dabaq ah waxaa ninkii loo keeo lagu casuumay hilib waxa wey midka ugu macaan hilib dooro iyo adduunye ayaa loo keenay ninkii marka uu raashinkii cunay inta waa raashinkii cunin ayaa waxaa la soo ag fadhiisiyey nin dhammaaday cudur ku dhacay dhammaad ah markaasoo waxa weeyaan yidhi war rabicaan rabaa rabicaa waya markaasaa la yidhi rabicaad goobayna waa ninkan nin aysa da u haynin laakiin cudur ku dhacay ninkii waxau yidhi war rabicaad tiraa maalin walbaba laa yastariixu ilaa rabic hortow aniga adiga waxa agtaada yaalla hilib dooro agtaada waxaa yaalla adduunyaa taalla asagii waxaa loo keenay rabicii mushaari cunayaa kanna waxau cunayaa hilib aad u macaan markaasa waxau yidhi warhede aan kuweydiiye labadeenna yaa raaxaystay labadeenna yaa raaxaystay adugu waxaad cunaysaa hilib dooro anna mushaarida markaan cabayo inaan waxa weeyaan biyo caadiya cabayo iyo inaan waxa weeyaan waxyaabo kale cabayo ma kala aqaano carabkaygu dhadhan ma lahan dhadhan ma lahan adigana waa kuu macaan tahay inta hanti aan haysto adugu raro dhadhankaaga igu soo wareeji adiga dhadhankaaga ana igu soo wareeji adugu waxaan dhaqaado haye labadeen ayaa raaxaystay ninkii wuxuu ku soo laabtay shaqadii maalinkii dambe markaasa wuxuu yidhi laa yastariixu xataa rabic laa yastariixu xataa rabic xataa rabici ma raaxaysan adduunka wax ku raaxaysan lama arko ninka xitaa inta hantiyale kuma raaxaysan ninka intaa hantiya haysta xitaa kuma raaxaysan haye waxaa laga yaabaa inay kugu jirto adiga marka xoogo adoo xanuunya iska qaba inaad tahay midka ugu liita ee imtixaan ku dhacay ee la nacay in adigu tahay waxaa laga yaabaa inuu habeenkii madaxa ku xanuuno keli ah laakiin mid waxaa jira adig kaa liita ee cirbad lagu seexiyo waxaa laga yaabaa inaad adigu hal gacan la adahay laakiin waxaa jira mid laba gacmood aan waxa weyn qabin haye